بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمان أخيارتا هودن غلاص عطاي كسر دواد الدواد يا الوربحين الواحد لأنه دجال حل جاني كسر عن هيا مجال هذا الله سبحانه ذي حرونت الجبل كسر كاسي أو أود حيا إذا ماذا سومالي لان يكو ديجان ذي إس إس سيدا وركا كي منا يم مجال هذا الله سبحانه ذي حرونت الجبل كسر أي شيء جيان دجال حجنا إلى يصدح جهة أي حد كسر عن هيا مجال هذا أجار كذا دقال كده يو حسوا قاضي إذا ماذا سومالي لان كواسي أو أمغضا إن أي ويرر قاد ما أكو أكيين إذا ماذا إساسية كسو هرجي ده أما إذا ماذا بيلها هرتي دقال كايا مد خراد أو كسعونا يصدح جهة أو مقالة ده الله سعانو توقلا لنا عباري قلبات كا إيو لنا كالي أي كسعونا يا دقال كسيدا ينوح كجيين دادك هالقاسي كسوغن وحانا إلا إيو حدا أي أود عيسى حبده ست أوس يذا أو أي تحل هبي نما مذو أو أن وح بدن لأركينين أي الرصاص تو أي سعطاء أو مجال هذا إن يذا هذا أردنا كسعطاء سدى إنه حق جيان دتك كسوان مجال هذا لاس عنا ذي حرونت الجبل كسول دجال نوع أنا يان هري أود عين أو أن ود عن لاس عرض أنتي أي لبذا دين عكود دجال ما هيان إلى يو دور بلاد وحين أمو قطعين إذا ماذا سومالي لان أي مركّن حلّي أن لا برنن وير أي سوق عادن يج أو دون يي إن حلّي جاسي لا كلا دات سيني هاي أما أن دجال كا إن أو دجال دعاء أن لا أكونن إن أي جانس كفاية إذاستان إذا ما ذي سيسي أيا وحى على جس حكتي ورر أي كشيء جي يعني ليس كد فاعن إذا ما ذي وير كا سوق عادي سومال لان بل سيدا نبتها دجال كهدا توس أيو أصعدا يذا أو وقت مذوقة لبضة دينا عنا جرمديو أيا سوق لا جاره هي وأنا dagaal xoogan oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo gaadiidka dagaalku xataa uu ka mid yahay sida wararkii u dambeeyay aynu ku helayno daguma kala fudud qaadina waa u socdaa dagaalku waxa uu ka socdaa ilaa iyo saddex jeho oo agagaarka magaalada Lascaanood dhinacyada ayaana si xoogan u dagaalamay kadib markii dagaalkan iyo weerarkan gaadmada ah ay soo qaadeen ciidamada Soomaaliland oo saldhig aad u ballaaran ku lahaa gooja cadde oo 7 kilometir u jira magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool xogaha rasmi ah oo faahfaahsan oo ka soo baxay dagaalkaasi ma jira laakiin xogaha ilaayo hadda la hayo ayaa waxa uu yahay in uu dagaal ka socdo magaalada Lascaanood saddex jahan dagaalku ka socdo labada dhinacna ay xog u dagaalamayaan dhinacyo ay dariiri ka dhaxayso ayaa mar walba la og yahay in ay isgaadayaan qolo walba ay isku dayayso xilli aan loo baranin weerar iyo dagaal in ay weerar qaado ama qorshe aan horey loo baranin oo waxyaabi aadka lagu xisaabtamay aanahayn in ay la yimaadaan lama yaqaano dagaalkan in uu joogsan doono caawinimo iyo in uu socon doono ilaa iyo aroortii ama subaxii uu gaari doono Soomaaliland ayaa si weyn waxay ugu wareersanay bilihii u dambeeyay xaaladda magaalada Lascaanood taasi oo gacanteeda ka baxday kadib markii dadka shacabka iskeed ay iskooda ay ugu hor yimaadeen ciidamadii halkaasii joogay oo dhibaatooyin badan dadka reer Lascaanood ay ka tirsanayeen waxaana magaalada ku sugan garaadada iyo wax garadka ka soo jeeda beelaha dhulbahanta fiqishin iyo waliba qaar ka mid ah beelaha harti gurmadyo hor leh ayaana maalmihii u dambeeyayba gaarahay magaalada Lascaanood kuwaasi oo u badan ciidamo ka kala imanayay qaybaha kala duwan ee beelaha harti ciidamo aad u tiro badan ayaana ku sugan magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo gaarkada waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo dhowr iyo 20 kun oo askari oo labada dhinaca in ay Lascaanood hareeraheeda joogan xaaladan ayaa ah mid soo korodhay iyada oo maalmihii la soo dhaafay dagaal uu ka dhicin magaalada Lascaanood oo la aaminsanaa in labada dhinac ay si unsurta gal ku noqon karto in arrimahooda wada hadal lagu dhameeyo ayaa xilligan oo aan la filaynin dagaalku dib uga bilowday magaalada Lascaanood hadii dagaalku bilowdana waa suurtagal in uu sii socon karo ilaa iyo berito dhinacyada ayaana mid walba inka kale uu u dhaarsanaa dhinaca Soomaaliland maanta mas'uuliyiin hadlay oo uu gudoomiyaha golaha guurtida ku jiro iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxay ku sheegeen in xaaladda Lascaanood ay doonayaan in wada hadal lagu dhameeyo oo garaadada aan laga joojinin arrinta la xiriirta in ay soo dhawaadaan oo wada hadal lagu dhameeyo xaaladda magaaladaasi ka jirta isla markaasina cid kasta oo dhinaca SSC ah oo loo arko in ay si uu ku aqbali karto wada hadal ay Soomaaliland la gasho la soo dhaweeyo si dadban si toosa iyo si kasta oo suurtagal noqon kartana wada hadal lagu bilaabo daawadayaal dagaalkaasi caawa ka soconaya magaalada Lascaanood xarunta gobolka Sool wixii ware dheeraad ee kasoo kordha hadduu Alla idno wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddana shanqara iyo xoga dheeraada oo la xiriira isla dagaalkaasi ka soconaya magaalada Lascaanood xarunta gobolka Sool kuraa ay soo reeyay
dagaal xoogan oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo oo gaadiidka dagaalku xataa uu ka mid yahay sida wararkii u dambeeyey aynu ku helayno daguma kala food qaadina waa uu socdaa dagaalku waxa uuna ka socdaa ilaa iyo saddex jiho oo agagaarka magaalada naascaanood dhinacyada ayaana si xooggan u dagaalamahaya kadib markii dagaalkan iyo weerarkan gaadmada ah ay soo qaadeen ciidamada somalilan oo saldhig aada u ballaaran ku lahaa gooja cadde oo 7 kilomitir u jira magaalada naascaanood ee xarunta gobolka sool xoga rasmi oo faahfaahsan oo ka soo baxay dagaalkaasi ma jira laakiin xogaha ilaa iyo hadda la hayo ayaa waxa uu yahay in uu dagaal ka socdo magaalada laascaanood saddex jahana dagaalku uu ka socdo labada dhinacna ay xoog u dagaalamayaan dhinacyo ay dariiri ka dhexayso ayaa mar walba la og yahay in ay isgaadayaan qolo walbana ay isku dayeyso xilli aan loo baranin weerar iyo dagaal in ay weerar qaado ama qorsho aan horey loo baranin oo waxyaabihii aadka loogu xisaabtamaya aan ahayn in ay la yimaadaan lama yaqaano dagaalkan in uu joogsan doono caawanimo iyo in uu socon doono ilaa iyo aroortii ama subaxii uu gaari doono somalilan ayaa si weyn waxay ugu wareersanayd bilihii u dambeeyeyba xaaladda magaalada naascaanood taasi oo gacanteeda ka baxday kadib markii dadka shacabka iskooda ay ugu hor yimaadeen ciidamadii halkaasi joogay oo dhibaatooyin badan dadka reer naascaanooda ay ka tirsanayeen waxaana magaalada ku sugan garaadada iyo waxgaradka kasoo jeeda meelaha dhulbahanta fiqishini iyo weliba qaar ka mid a beelaha harti gurmadyo horle ayaana maalmihii u dambeeyeyba gaadhahayay magaalada naascaanood kuwaasi oo u badan ciidamo ka kala imanhayay qeybaha kala duwan ee beelaha harti ciidamo aada u tiro badan ayaana ku sugan magaalada naascaanood ee xarunta gobolka sool iyo agagaarkeeda waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo dhowr iyo 20,000 oo askari oo labada dhinac ah in ay laascaanood hareeraheeda joogaan xaaladan ayaa ah mid soo korodhay iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal uuna ka dhicin magaalada laascaanood oo la aaminsanaa in labada dhinac ay si unsurta gal ku noqon karto in arrimahooda wadahadal lagu dhammeeyo ayaa xilligan oo aan la filaynin dagaalku uu dib uga bilowday magaalada laascaanood haddii dagaalku bilowdana waa suurtagal in uu sii socon karo ilaa iyo berito dhinacyada ayaana mid walba inkaa kale uu u dhaarsanaa dhinaca somalilan maanta mas-uuliyiin hadlay oo uu guddoomiyaha golaha guurteeda ku jiro iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxay ku sheegeen in xaaladda laascaanood ay doonayaan in wadahadal lagu dhammeeyo oo garaadada
aan laga joojinin arrinta la xiriirta in ay soo dhawaadaan oo wada hadal lagu dhameeyo xaaladda magaaladaasi ka jirta isla markaana cid kasta oo dhinaca SSC ah oo loo arko in ay si uu ku aqbali karto wada hadal ay Soomaaliland la gasho la soo dhaweeyo si dadban si toosa iyo si kasta oo suurtagal noqon kartana wada hadal lagu bilaabo daawadayaal dagaalkaasi caawa ka soconaya magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool wixii warar dheeraad ah ka soo kordha haduu Alla idno wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddana shanqara iyo xoga dheeraada oo la xiriira isla dagaalkaasi ka soconaya magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool.